إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. وحمانت آسخرا لوغو سمي سبتال كحوغا يمغلدا مقدشو سراكيشي حالي كوغيريو تي غرحي سمي دامنتا ها يكرد عيا فافكو هوري سلديقا بوليس كدقمة وابري qaraxan ayaa waxa ku dhintay lix qofood oo isugu jiray saraakiil laf dhabar u ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee askar iyo qof shacab ah wayna ilaahay raajicoon waxa meesha uga taasiinaya dhibaatooyin soo gaartay maanta ee dhagar qabayaashu ay nagu sameeyeen waa arin aan laga aadno wax maatay aan wax maanay ee walaalahan geeridi ku timid dhaawacii dhimashadii ee soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhayn een dhowr qaban meesha dhibaatooyinka ugu keenay doona waalidkeen waa cabdibaasket cabdi maxamed cabe allah raxmaa raxme jannatu firdaws allah ka waraabiyo wallahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay ehel badan ka baxay waalidkeen oo ahaay madaxdeena oo ahaay anigiisa aniga ahaay allah uu naxariiso naxariisana allah ka waraabiyo anaga sabab aan laga siiyo ahmed abdullah baashan iyo cabdibaasket saaxiibad dhow aan ahayn in badan waa soo wada shaqeynay maqaadirta rabbi taas markii soo dhacaysa waxaan leeyahay la iska cafiyo maqaadirta rabbi waa meel ma jirto waxaan leeyahay umadaan dhibaatada iyo caqabada iyo dhibaatooyinka jira allah ka saaro cabdibaasket maxamuud cage inna ilaahi raajicuun waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh marka ilaahay waxa uu baryaa jannatul firdowso shaqsi ahaantiisa waxaa waa nin aad iyo aad u fiican yaasiin faytiin telefishinka caalamiga bulsha tv magalada muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom